buuqa siyaasadeed madaxweynuhu dalka geliyey nabar weyn bay ku noqotay Soomaaliya. Marka madaxweynaha Jaaniska maanta uu haystaa waxa weeye 17 ciisho halka maanta ay beeluhu shirayaan meel ka xun bay tagaysaa. Shirkana haddii madaxweynuhu aanu go'aan gaarin waxaa ima doona shirweyne beelaha Soomaaliyana isugu ima doonaan. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aanba isbahaysigi dee inaga siyaasaddu inaga dhexaysaa kuma aqoonsanin 17 ciisho hadday dhammaato madaxweyne Muuse ayaad noqonaysaa. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka u cid oo maanta telefishinka CBS si gaar ah ugu warramayay ayaa waxa uu taageeray go'aamada ka soo baxay mid ka mid ah beelaha Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu shir uga socday. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu in ka xisbi ahaan ay taageersan yihiin qodobada ay soo saareen beeshaasi. Geesta kalena gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xuduudka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley oo dhowaan la durkiyey, isaguna gudoomiyuhu sheegay in dadka ka soo jeeda degmada Salaxley ay faa'iido u leedahay xuduudkaasi la durkiyey. Waxaad moodaa dadkuina u dheg taagayaan shirka ka socda Burco. Shirkaasi dee duruuf baa keentay in ay beeshaasi halkaa ku shirto. Beelaha kale Soomaalilandna ay madax dhaqameedkoodii ugu waaweynaa ka yimaadaan. Duruufta keentayna waxa weeyaan waaqica dalka maanta ka jira oo ku sugan yahay dalkeenu. Shirkaasi maanta uu soo gabagoobay qodobo aada u muhiimana waa lagaga hadlay oo way go'aamadii dadko dhan saxaafadda loo qabiyo way loo sii daayay. Runtii marka qodobadaasi de xisbiga u cid maalintii horeba shirka uu taageeray imankana qodobada runtii waanu taageeraynaa. Qodobada ugu muhiimsana ah inaan deegaanada beeshaasi aanay ka dhici doonin wax doorashii. Runtii waa qodob ugu muhiimsan oo runtii haddii dee madaxweynihii dalka haystay isagu shuruucda iyo dastuurka inuu ilaaliyo dee ahayd 9 bilood madaxweynaha doorasho aan 3 xisbi qaran tii madaxtooyada taagan aanu gal aan ka kari laanahay. Dee waa imanaysaa in markaa la kala tashado. Maanta madaxweynaha waxa u yaala muddo xileedkiisi waxaa ka hadhay 17 ciisho 13 November. 17 ciisho ka hadhay madaxweynuhu Jaanis aada u weyn buu haystaa. Soomaaliland wadatashi iyo iskuna tanaasul bay halkaa kusoo gaadhay. Nabarku madaxweynuhu ku dhuftay Soomaaliland 5 sano ee imika doorashada imika laga hadlayana weligeed Soomaaliland horogumay dhicin. Soomaaliland waa dal loohan weynaa beesha caalamku iyo dhammaan dadka daneeya Soomaaliland ay u han weynaayeen. Laakiin buuqa siyaasadeed madaxweynuhu dalka geliyey nabar weyn bay ku noqotay Soomaaliland. Marka madaxweynaha Jaaniska maanta uu haystaa waxa weeye 17 ciisho halka maanta ay beeluhu shirayaan meel ka xun bay tagaysaa. Shirkana haddii madaxweynuhu aanu go'aan gaarin waxaa ima doona shirweyne beelaha Soomaaliland isugu ima doonaan oo ay kaga tashan doonaan aayaha Soomaaliland si madaxweynaha looga badbaadiyo dalka. Laakiin madaxweynuhu weli Jaanis buu haystaa. Jaanisku maanta haystaa waa Jaanis aada u dahabi ah. Waa 12 ciisho muddo xileedkiisa ka hadhay. Heshiis siyaasadeedoo la gaadhay ma jiro. Madaxweynuhu golahan agoonta guurtida daanuhu ma aqaano guurti waa golo agoomeede. Waxa weeyaan golahaasi sharci iyagaan ahaynba 30 sano fadhiyeen waa la iska dhexdhexlay way ii kordhinayaan iyaguna 5 sano isku kordhinaya. Taariikhda lama arag intay iyagu 5 iskugu dhuftaan inay madaxweynahana 2 ugu dhufanna bay madaxweynahana 5 ugu dhuftaan bahe. Marka sharci maaha in 2 sano oon heshiis lagu ahayn madaxweynuhu ay idhaahdaan golaha agoonta waan kugu dhufanay waxaasina wax la qaadan kara caqliya maaha. 9 bilood ee commissionku yidhaahdaan doorashada waan ku qabanaynaa madaxweynow 13 ciisho ama 17 ciisho ayaad madaxweyne aada hatahay maanta. Maanta waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa 7-kii bisha. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aanba isbahaysigi dee inaga siyaasaddu inaga dhexaysaa
كما قوسني تضبيه طبعاً كعيشة هذيل لما تم دحويني موسى أياد نغنيسا موسى أياد نغنيسا شعبي قد ما أنتينا موسى كوي قانا هذيل تضبيه طبعاً كعيشة لما ذا وحبها هيس أتكينين لاوعة سومال لين ينبركا أتقول فتى سومال لين كبد بادي وحيد دمبه هلك جليني سومال لين شركة أنا وصبر قرينا راود وان تغيرنا قام ذاك صباحنا وان تغيرنا وحنا الله نحي هدي ما دحوينه ويسكت ضياء إنه كذا قعد كذا سدي مدة دي هرد أو هوش نسوي ذي تيجان أي كذا عيسو بيش عصير تا رهانتي ما دع عيسو دورش سمال لنا ويتشان إسايا بلا سمال رشروينا أي سكوي مريا مركاو حلاني ما دحوينه شان سونا أقسم بهذا هيستا قال دي دنيا شهاية سومال إنك عاون شري حق دقالة هنا قال دونا ويمانيان نهرنا ويمادين مكنا ويمانيان قد مدى قد شركة ما تقدر بمهي ما كشري دت كي دبات تدا يو حسوق وكل عاي مظاهرات كي إن لشاديو قاب كي أقول عن لنا تيكسدو محكمة عالمية كلفتي سوا بنتي قطب أدوين وحا كلا أقوم هيمسن تاء إن تيجان كأنو كده عدونين بيش حاصل له هاي مركا وحلا يمدحوينه كان سوين بعض هاي ستا كان سكاسي ما أنت هضيعين تدبير طبعا كعيشة هشيس سياسات أو حسبية القرنكي أي كربها كفدي أنا صنعت كدورشة أي قبتن سقال كبرودا أي قبتن كوميشنكو لو قبلي دورشدي مدحتوينة سمه haddii halka hoos u dhaafto Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysa meel xun bay si gaaraysa magaxuma iyo talow ya xiliga madaxweyne ka ahana de waxay noqonaysaa in la yiraahdo Muuse madaxweyne xiliga ka aha marka anagu waxaan ku leenahay wali la jecelo badan ba taala xisbiyada qaranka ay sameynayaan xisbiyada qaranku qoriyo Soomaay qaadan hubmay qaadan doorashay ku leeyihiin doorashadii inaga dhaxaysay taa samee madaxweyne wax kale aan isku haysano ma jirto hadaad heshana dawaan ku hanbaliyeenana hadaanu helnana deno hanbaliye ila aduuba qori kuma diman madaxweyne intaas aan halka ayada ku gabagabeynaya waxa kale aan wareegaya aan kale qodob ka oran doonaa kale dawladda hoose Hargeysa amba wasaaradda arrimaha guduhu runtii xuduud bay maalin dhaw toole halkan mitirka duleedka magaalada Hargeysa ay ka dhigtay in halka ay noqoto degmada Hargeysa xuduudkeedu markii horena Salaxleey baa xukumi jirtay waxaan arkay qolo deegaanka Salaxleey ama maayir ka noqdo ama qaar golaha deegaanka ah noqdaane mitirka halka la geeyay xuduudka halka la geeyay deegaankana faa'iido u yahay magaaladana de faa'iido u tahayo dadka halka degani waxay heli doonaan dhamaan adeegayaashii amba wixii qofka bini'aadamka ku noola sidii xanaanadii iskuulkii dhamaan wixii qof bini'aadamka ku noolaan lahaa ayay heli doonaan marka waxa la yiraahdo deegaanka Salaxleena wax dhibaato oo shido oo ay ku keenayso mitirka xuduudka halka la keenay ma jirto marka buuqayda kuna iska daaya qolada wasaaradda arrimaha gudaha iyo qolada dawladda hoosana aad baan ugu hanbaliyeynayaa hadhow mustaqbalka markay dhisanto kulay degmada Maxamuud Hayba ayaan filayaa sharci ahaan in maamulayso deegaanka ee hoos marayaan laakiin hadhow toole kulay degmadu way ballaarantay ilaa halka haday gaadhey degmo kalaaba ka soo baxay sabo degmo kale oo weyn baa noqonaysa marka dadka deegaanka waxa leeyahay waa wax wanaagsan oo idin soo kordhay marka taageera wa Maxamed Xuseen Cabdullaahi Maxamed Xudeyfi telefishanka CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها